wallahi halkan waa suuq weynaha lagu iibiyo digaagada sanado ka hor muqaal ahaan iyo sida ay ugu socdaan howlaha shaqo way ka duwan tahay taasi oo sabab u ah ka ganacsiga digaagada ay tahay mid la mid ah ganacsiyada kale waxaa lagu iibiyaa digaagada iyo ukunteeda oo si aad ah loo isticmaalo maalin kasta Ahmed Maxamed muddo ku dhow 20 sano ayuu ku jiraa ka ganacsiga digaagada taasi oo ah mid ku tiirsan nolosha reerkiisa muxuu yahay isbeddelka ka jira ka ganacsiga digaagada xilligani iyo sanado ka hor walaal ma hasanta magay ma jiraa Ahmed Maxamed Abdul yaray imid door liin kase aad muddo badan ka shaqeeyay suuqa dooriya aad in kaaran 20 sano 20 kii usni ka shaqeeyay ayay ku marka xaalka doorada waqtiga bilaawsi aad farqiga dhahay idan isticmaalaan idan midraas isticmaalka zaaida nagadi dad badan ya fajiidahay mudashati ee walbana mushal duunta may ku mid ee may ku shal duun madiyadahay tii mudasmahay tii lan ku murada ee lan ku quraan ko ka fiisa faale gadaay maanta dhor ku habi ku baas suuq hatta dadka baradeen isticmaalka idan baradeen midraas wal ya tarqi argan ee iyada laga isticmaale hilibka ada leeray iyo mal iyo malaaykiib dad badan taqaatirti baan qoraayta ayda war umaana war tarjil argayda laga isticmaalay suuganad dadka hadiga ay doorada ku waran xilligaas jareena taamaashil farqiga gadoogna inshaal dhahay qiimo madal ku hadalow may dadka ta gadahay badin dad badan oo dad oo shaqo dhanba naga tii dad oo la meel oo aan isticmaama oo shaqaynati dadka midas gadaay in yaraayeen ee suuq meel kasna meel midasay maasada hooyo sidee dad badan ka jiide ada maasada iyo shaqada iyo dhagowja iyo muqayalka isticmaalo walaas dhanba idh tabaxta zaidata Xilligaas dooryaal kool iska taxadaray lagu kuidnaadeen hadda shabakii waliba nidaam aan samaysan farxigan dhahay may sexual bedeli madaasi hata may batoon kaayna madaas dooryaal ba yaraayeen lankahan u yar gaabna gadaay hortisa dhakaday shan hab dhiyab tum habi gadaay hata lankii baa bogol hab lama bogol hab gadaay shabaga shabayaalkan la heli oo nimankan may jiraa is aan sunta sheenan oo may jiraa is magaalada la ka fasay lama hirdowde kaabay sidee am iyo suungi doorro lam dhake miskiil ka siya hat isticmaal jana ta zaayidi may jiraa is yana ta badanta caafimaad iyo wiliil miidan iyo sen ilaaliyaas reeyda caafimaad iyo wala nadaafad iyo wal walba nadaafad iyo baad ilaalado koorku biyo lan kishoob iyo meeliyo bari galaayan iyo baad suubida nadaafad iyo fayl hadaan la mishi walba nadaafad leey may jiraa is leey caafimaad doorada nadaafad leey sheenaa ila dugsi sare bikada aanu maalintii oo qamisa jimaan ila shaqay aan jiraan oo meelayoon ku shoodan oo dhan oo ku shooda jiraan hata wali atu gaadan inta si kuwan doogaa meel badan in kuwan suuluun fara badan in kuwan illa bakool illa bay magaalooyin ka dhan in kuwan u furo wi dhatun guud buuray shabeelow illa awal meel baad suuq ah meel ay suuq u gabadhay jeero maalintii jeerka lambahe dadaha gadasheene dadka hagado oo boon oo ku raysaana ada may buu meelba suuqay ada ganas oo may buu aha gobolka dhanka fulmiyo Ibrahim wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ka ganacsata digaagada wuxuu ku indhafuray ka ganacsiga digaagada waxbarashadiisa iyo noloshiisa inta kale ayuu ku maareeyaa bilowgiisa wuxuu ahaa qof ilaaliya digaagada balse sanado kadib hadda wuxuu leeyahay macaamiil farabadan oo ka soo dalbada iibishada iyadoo nool iyo mid la dhaqaaleeyo ba meek shaqay meek ku mid ah ganacsada oo ka shaqeeya suuq dooreena ganacsatiis hata may leeytiray ganacsada suuq dooreen ku yiin oo maga kale ganacsada oo suuq dooreen ku yiin oo maga kale leeytiray aan markii aan saaskila mahabilaawna ana oo hata jeegi shalay mahabilaawna ana oo tuku yara oo tumiyoonay afar jar miras ah gali hadda markan may boo mid siyaasin ee meela saru ma sha Allah wal badan oo may ilaahay soo fikrite oo may ilaahay dad badan aaminsanaayeen yakoo ku bahi oo
هایتی فیفی دزی انتی آنای تهریب لی ولکه شیانو کار و دان که کیا بول هنگ کبصد کرد. حتی نمای این عده اته انتی آنای دیگان که کیا از ولک کبصد کرد به سنیال از وان ولکست از کشکه ایت ولک خسارت کرد. مدیان از هاسکل عده سوگ داره مدیان هبیل آوای ولادگی که الان مگه ای میزان آن الله ایمله. حتی ما کوالت دیم مگه ای میزان کوالتی میله دیانو کمکونو گیه که ما ای بنگراسه لانکی کمکونو ای درمه. Tiada orang yang aku mungkin na, oh, nang aku bim aku mungkin nyuai dalam eh, and, hadun, maki sah sesuatu, walaupun no, anak anak asyik aku kop sedia jat, aku meeting, kursi, hadun, rayak lah, walaupun no, mai lah, oh, mai buat, hai isbun ada, oh, anak aku tu beri jat, suku doraya. Ganas jadi nanti boleh melalui koi walau kop soil le, oh koi, mai buat doa eh, doa mah. Nolai main kemarin, masya Allah bil melalui walau mai kuaisen, ada walau kuh le, malam ti ada ni aw lewat hab, sedang hab, afartan hab, marmar walau marukiat walau pun kita nanti mungkin hab ok le, ganas, malam ti ada walau walau bangun kuh le islete, mai buat nolai kifland masya Allah. سيدو كلا أحمد محمد مركي لغسو قدبو إيبكا ديگا وحا أسي دير وحوغيا فورندا أو وحا كوحيرن داد بدن أو كسو دال بدا أيادو سميسان أما باه لسو كريايا سوكا سبابي وايبواها مدو قالو يمدو راقسي مدو ميل عليه ميل هبلي والاس قالك إيغا لرأي طولي لحاكسي ميل هتن ولا عير كيرا داس هتن قالو واس ساز ليو سوك سي هرتب اسكي بيدري جري ما عيشد هرتب نغد جرت ليو مرکز جرنا معامل کیمیان آد دوریال کن اکوتل بدن یونول یو کلم با. ها یونول یو گوریشون معامل بدن لونه ها یه لحن افتی آنگارهان مگایر لسیه دادن سوگیه دادن مرتقات گوان لندبی هاتو بتاد ارگاهی تو گرانتی خای بالدی جدای دادو مرتقات هو میدرایوسه معامل هو یه اکوتل بدن تلفن این دیره هنگ هنگ فده هنگ در هنگ هنگ دوب سوال این ادسی هرتب میدرایو لام بسی آسوی دوینتیس یو ولشکنتیس یو دکه سیاکلو هست فدی میشی خسی. تن عادت سمت های اسکیو تن لقادو فرقی اندیحی میاد تن سمت. تن قاری شکل داره می‌برد لیلنگ کده می‌دونه کودارانگ کده فورنده بسیاری از بس اوه هر دور ای بر عمل کده ماست چیکی اون لگدای.